maanta waxaan ansixinaynaa sharciga xaqsiinta dadka dhaqdhaqan. Gudoomiye Calaale, khalad waa oo sababna xaqa dadka laga soo qaada ayaa ka baah. Wariyamahu waa mashruuc nooga bax shirka ka bax. Run. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka hadlaya taranka. Macallin, macallin, aniga su'aal aan qabaa. Soo daa su'aashaada macallin. Macallin wanaagteeda iyo uulay wada xajoonaa, cunigeey dhibaato ma ii gaareysa? Haduu wiilyahay wax ma gaaray, laakiin haday gabar tahay uuray qaade. Ni waxa ku wareersanaa saaxiib oo gaay fasalka cusub qabiilkiisa. Saaxiib la ninka aan dafiirin oo ninka ogaadeen oo maleen. Ma ila ka diidin ogaadeen ma naga karin gaar. Indhaadeegiisa fi shabar gidir waan ka. Ani adaa had rabtaa. Oo qab galwa. Ardayal sheega ninkii ugu horeeyay aasaasi kaabagooday. Lee life waaye. Ashirka barta eena la socda. Ustaad. Ha. Batoolo magsay. Maya. Gabadhaada ugu eena la soco. Miyaagu gusuusiina. Iga fuqla, iga fuqla wallahi subaxna ku keenaa. Ka fuq ayidihu la shawsay. Hala aamuso. Tayal ka hala joojiyo, haddii la joojiyo. Almiina hala yareeyo. Oh shit. Waxna la bax. Maana isku shaqiyo. Arwo ninab gala aga arisok. Oh shit. Oqa kam yaqana fo ba ka baa abgalani nika sagal na faqo sagal no abgal oo dhigma kama tigiri. Imtixaanka walaa waa adag yahay abgal todobo rixweyn sideed waa warqad dirtay toban ya maqar maqara wariya mursada maxaa meesha waxa ku soo qortay oo abeelo baqaro maqaar iga baa naga